السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن اخيار تردى ونساء ايدي الكين با ملكستو اتوكتان وبرنامج كيني قلب نمو تاريخ دو واتطبي لباتك بشة تولاي سنة كلاباكو نعفري لباتن وانفلا يا برنامج كيني صباح نمو وموضوعي اذو حيس بدن حبار سراينا داوتين واتكبوغتين انت اداونا وحانجين يا يقونا اني دا كداون دوران يوتيوب كي فيسبوك قلب دبا hadaba barnaamijkeena galabnimo qodobada la idin kugu hayo waxaa kamid ah dawladda faransiiska oo la sheegay inay aad u ilaalinayso wafdida iyo ciyaartoyda Israa'iil iyadoo cabsi laga qabo in dhibaatooyin loo geysto iyaguna mar walba waxay doonayaan in ciidanka uu daba socdo hadaba waxaa la sheegayaa dawladda faransiiska qarash fara badan inay ku bixinayso ilaalinta wafdida iyo ciyaartoyda Israa'iil هدبا يارها أولمبي كذا وحكا فرمين جمعيه أيه فرمين مركا هدى مركا حالة داس أيه الوجرا وحي مركا كسابسن أريماها سي تفاصيل باري دي كغايا وعزوك البرنامج كان يدي كوسو قد بين دونا إسرائيل ومركا لدي أرده دو أي دقيين مدرسة أما إسكول كيا لما قال هذا قزة هل كاسو ضد فربضان أورهي ذا أي كدلين حماس أو وركسو سارتي أريتاسنا واني دينا ياه dhanka kale muqaawmada falastiiniyiinta magaalada Gaza oo sheegay inay weerareen talis hoggaan oo ciidanka Israa'iil meelihii laga hoggaaminayo hadaba waxay ku duqeyeen gantaalo culus ayay sheegeen inay halkaa la dhaceen oo ay ku duqeyeen hadaba warbixin iyana arinta ku saabsan waalidahaya sheekada ugu xiisaha badan ee hadda media haysata waxay tahay haweeneyda madaxweyne ku xigeenka ka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxaa la qorsheynayaa inay magacaaban doonto hadii xisbigeeda uu si rasmi ah isugu raaco madaxweyne ku xigeenka cidda u noqoreysa hadaba siyaasiga ay hadda isha ku hayaan warbaahintu ay leeyihiin ninka ayay u badatahay ayaa hadlay waxa uu weerar culus ku qaaday Netanyahu iyo siyaasadiisa hadaba arrintani waxay muujinaysaa sida maamulka hadii ay qabsato gabadha Kamala Harris iyo Israa'iil xaaladoodu aanay sida uu rabo u sankeeli doonin Netanyahu hadaba tafaasiil arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa dhammaan macluumaadkaas ayaan idin hayaa inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ah soo kordhana waan idin la socodsiin doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadaba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. wixii faahfaahina booqolanta kugu dhowey IBS Bangi. kulanti wanaagsan ikhyaaray mar kale meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo waxaan idinkugu hayaa macluumaad aad u xiiso badan hadaba taariikhdu waa 27-ka bisha Juulaay sanadka 2024 qodobka ugu horeeya waxaynu ka dhigaynaa xaaladda Gaza Israa'iil ayaa mar kale majzara ama xasuuq kale la leeyahay inay ka geysatay magaalada Gaza iyadoo weerar ku qaatay iskuul ay dad rayida ku jireen xaafadda la yiraahdo
حافظها جزء كمذا هذا بقى مركب وحان يدين أخرين يا حالة دقود سيدا ايتهاي يو وحا إسرائيليين تو قيستين ساكي هذا بقى الجزيرة وحالة ده حصوق عصوب أي عيدا كقميستوه كقيستين ديغان كاليرادو دير البرح او مركب لنكا كلانا مقاومدو وحا يدقى الله علوس كولا چرانا ايغانا ننكو ده عيدا كإسرائيل دور جهو أي دقى العلوس مركب أي كوقادين وأي كولا چران hadda warbixintu way sii socotay waxa leeyahay ciidanka gumeystaha Israa'iil ay leedahay jasiira waxa uu sii xoojiyay weeraradiisa uu ku qaadayo mariga Gaza maanta oo sabti ah waxa la sheegay in mar kale oo labaad isbuuc gudihiisa deegaankaasi ay weerareen oo loogu magacdaray deegaanka bani aadamnimada oo dad rayda ay joogeen magaalada Khan Yunis ay marka ka geysteen xasuuq cusub oo ay ku bartilmaameedsadeen iskuul ay deganaayeen dad soo barakacay oo ku yaala galbeedka deeral balax ee marka Gaza hadaba wariyaha telefishinka Al Jazeera wuxuu sheegayaa in ciidanka Israa'iiliyiinta ay duqeyeen madrasada la yiraahdo Ahmed Al Kurd iyo madrasad kale oo Darisla la yiraahdo Khadija hadaba waxaa la sheegay inay ku taalay deegaanka Deral Balax weerarada Israa'iil ayaa la sheegay inay khasaare geysteen wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegtay in 30 Falastiiniyiin ay ku shahiideen weeraradii maanta inta la og yahay 100 kale ku dhawaadna ay ku dhaawacmeen oo qaar waliba xaalad caafimaad oo khatar ah ay ku jiraan waataay marka arintaas ayaa ka dhacday leeyahay Gaza xasuuqas hore nimankan muqaawamada waxay u sheegay waxay raadeen markii nimanka la kululeeyo oo nagti ka gelino way qaataan diyaarado waxay duqeyaan shacabka meelaha uu joogo taasa marka waxay raadeen ay kaga aargutaan shacabkii kaga aargutaan hadaba markii duqeymahaas ay dhaceen kadib Hamas waray soo saartay ay leedahay Hamas waxay tiri xasuuqa iskuulka la yiraahdo Khadija wuxuu muujinayaa Israa'iil inay dhamaan wax ay xeerinaysaa aanu jirin oo dhanka bani aadamnimada hadaba markaa way sii socotay warbixinta waxa leeyahay harakada muqaawamada islaamiga ee Hamas xasuuqan ay geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta iskuulka la yiraahdo Khadija ku yaala Deral Balax waxay sheegeen in halka ay ku dhinteen 10 oo ay ku shahiideen qaar badan ay ku dhaawacmeen Hamas waxay sheegtay jirimadan ama dambigan inuu muujinayo Israa'iil inaysan jirin wax ay xeerinayso oo ku saabsan qiyamka bini aadamnimada iyo shuruucda adduunka hadaba waxay leedahay Hamas arintan waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca caalamka iyo qaramada midoobay in marka ay ka baxaan aamusnaanta xasuuqa lagu hayo shacabkeena oo ay marka ay ka hadlaan arintan dhibaatadaas marka iyaduna halkaasay ka taagantahay Hamas marka waxay leedahay mujtamaca caalamiga ah iyo bulshada caalamku aamusnaanta ka baxa dadkeena sida loo leynaa arka sida loo rafaadina ark marka arintaas oo iyaduna xaalkeedu halkaas ayuu marayaa marka waa weeraradii ay Israa'iil qaaday oo ay dadka badan ku xasuuqdeen dhanka kale marka waxa leeyahay weeraradan oo intaysan dhicin koor ayaa Israa'iil taliskoodii ciidanka la weeraray gantaalo riddada gaaban la yiraahdo oo maaratay 114 mm ayaa lala dhacay qiiqa ka baxay oo inta isqabsatay qaylada si culayska looga dejiyo marka ayay diyaaradahoodu dadka raidka laayeena leey u fiirsada marka waa wax isku xiran nimankan maalmahan weerar ma soo qaadaan magaalooyinka ma soo galaan inta badan talisyada difaac ka galeen nimankan waxaa laga hadlayaa Israa'iiliyiinta marka muqaawamadu waxay sameeyaan talisyadii inta ugu yimaadaan nagtiga gelinayaan markii saas looga qaylisiyo
ayaa diyaaradihii imaanayaanay dadkii laynayaan marka rayidka si culayska looga dejiyo weerarka lagu hayo ciidankooda. Haddaba marka aan idintu soo warbixin kale, Aljaziira ay qortay waxay leedahay Al-Qassam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay oo ay sawaariikh ku garaaceen xarunta hogaaminta ciidamada cadowga deegaanka la yidhaahdo Net Sarim. Haddaba Kataib Al-Qassam waxay sheegtay in dagaalyahanadeedu ay bartilmaameysadeen qolka hogaaminta ciidanka gumaystaha Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Net Sarim, waxayna sheegeen inay la dhaceen oo ay ku garaaceen gantaalaha la sheego inay riddadoodu gaaban tahay, kuwaas oo cabirkoodu uu yahay 114 millimitir. Waa kaas marka waxaa leeyahay markii hawshaasu dhacdo ayaa hawshan maaragtay ay soo baxdaa leeyahay, oo xaalku sidaas waayahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee xiisaha leh ee noo soo socota waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska, hay-adaheeda ammaanka way wareersan yihiin ciyaartooydii iyo wafdigii Israa'iil habeen iyo maal 24 saacadood waa la daba taageen, waa la ilaalinaa. Masaja ii soo dhacay, kanaa soo dhacay, haa ciidankii Faransiiska shaqo kale uma qabtaan. Haddaba marka sheekadaas waan idiin hayaa cajiibka wixii laga qoray iyo sheekooyin kale, balse waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiisa. Waxaan nahay gasasos group, waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah, sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sona Hall Sports, goob lagu ordo iyo dabaal, dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airbotka. Booqo websaitkeena oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran. Mata ay xirfadle ka shaqeeya ama daneynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana keerka, kuna sugan dhammaan dowladda kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay ha, xarunta Sana Careers waxay idin wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyin keera oo kaaga mushaar badan iyo inaad u shaqeyso ajensiya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Careers. Sana Careers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka keerka sida hourly care, night shift care, leave in care, respite care iyo dementia care. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websaitka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteenu waa inaad hore u gaadho Sana Careers. Kulanti wanaagsan mar kale, isku soo noqod wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa weli barnaamijkeennii galabnimo, waxaa noo soo socda sheekada Israa'iiliyiinta iyo Faransiiska iyadoo ciyaarihii Olombikada la furay shalay oo Jimco ahayd. Haddaba laakiin markan waxaan galaynaa haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah Mareykanka Kamala Harris, hadda waxay iyadoo u muuqataa inay noqon karto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada madaxweynaha ee waddanka Mareykanka ee dhici doonta 5 November, iyadoo xisbigeeda inta badan raggii ugu waaweynaa ay iyada isku raaceen, inkastoo kulanka weynaha xisbiga in ay u dhiman tahay in markaa la siiyo ogolaanshiyaha guud ee xisbiga. Haddaba maadaama iyadu ay rajadeedu sidaa tahay, ayaa la sheegayaa cidda ku habboon ee ay madaxweyne ku-xigeen ka dhigan karto oo ay ku kalsoon tahay in markiiba warbaahinta ay soo qabteen. Laakiin ninka la soo qabtay nin aad u necab waaye, Netanyahu. Wuxuu leeyahay ninkani bariga dhexe dhan uu burburiyey, wuxuu burburinaa dadkoo dhan, dhibaato abuuraa, war ninkan ummadda laga qabto nin dhahay waaye. Marka Israa'iil awalay ka naxsanayd madaxweyne ku-xigeenka gabadha Kamala Harris, haddii madaxweyne noqoto way necab yihiinaan idilaa, waa tii Bin Gafiir iyo wax dhan ay ka qaylinayeen. Hadda ninkan hadday soo wadato, haddana madaxweyne ku-xigeen ka dhigato, Netanyahu waxaa leeyahay markaas godkiisa biyo ugu soo galay, wax uu samayn kara lama arko. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay ninka u sharaxan inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka jagada madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka ayaa wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu khatar, waa awood khatar ah oo wax burburinaysa u dhacay. Ninkaasna madankama shaqeeya. Haddaba ninkan ayaa wuxuu yahay hadda xilka uu hayo
نika حكومه قبل كليرادو بنزلفانيا وحالينا مجعيسا جوش شابيرو هدبا مرشحة حزبك الديمقراطية اي لفل يو انو نغضو مدحوين اكو حقينكا ودكا مريكاكا ايا وحو ويرر كوقا دي ريز الوزارة اسرائيل بنيمين نتنياهو وحو شاقي نكان انو خطر ياهي نموح بربورين ياهي وحونا شاقي انو مروال باع عقبتكو نغضو هولها النبضة اي قبل كبريقا نحي هدبا نكان لنادو شابيرو او مدحوين اكو حقينكا وشرحان ودكا مريكاكا ايا وحا وشيغي ان نكن حالدي سو اي تهي ان وحا لغنه ومعنى لغي غبت الددك نكن مركا شابيرو للي هاي قبلك بنزلفينيا حاكمو كياد قبلك اسو حكومة مركا وحا اللهم لينا قبلنا كمال هاريس اذي سو في عيين ان اساقا كدغان دونتو مدحوين لكو حقين مركا ايادنا مركي نتنياهو اي لكل ميسي وحي حوغ ساريسي أريمها بني آدن نماذا داد كان للاين ايو داد كان ساس لوغل ايو معقول معهان الهي أدو كان وحوغون عبيا نتنياهو داد خايدا لاين ايسا اي وحاس الله وحوكو راح يستا إن ليلا أدو الليلي إسرائيل نيس دفاع دو حق واي وحي نكتك قلن كرتاق قلس عمل مركا شاكدا سا يدورا سو سعوت النكا ايو قبرنا هدي صوبحان نتنياهو حالي هاي وحا هدا او هلو مهيري دورو او عليس بدن اي هالكا كغا يمن دورا قضبكا او قد باية برنامشكا اينو قلينا شري او جمعاهي وحا كفر مي ودكا فرانسيسكا مغالادا باريس ياريه اولمبيكا دا دونكا يسانتكا لباكونا فريا لبات وحا كسو قيب قلايا وفود فربضان الاسد دحكون او قف عيارتوي وفود وحا شو لنجوه أماك جودة وضك ولدك أنت سود دولة دود أي عيارتوي ذا يوفود أدوك ورنك صعدان مركب ربعين توحلين وحلا يابلة وفتيدي إسرائيل عيارتوي ذي وحيلين أنجا أيضا جارها نلصي أنجا وأنا للدلا وأنا للرباطينا أيقدرنا وعبسنا يعني أرجعح نكوا وإذا ما دحينا كأها إسرائيل دي أردك سودك مسودك جاي إنه لها حتى عيارتوي دي واساس بناك صباحا بوليس مجوغا ها نكينا وراعينا بوليس كي ملك استحراي والا وضا ماشا سالجينا مركو حالي ياي حماية اما الالين افر يلاباتن ساعة ضوضا او قرش فربضان او قبحا يدولة فرانسيسكا ايالسي حتى ساس لو ما الاليو عيارتوي دي ودامدا كالاو لن ايجا سيدا لو الالينا هدبا مركا عن ارقنو وحا ماشا كسعودا تلفزيون كإنجليز كلاجلي يا اللي رادو سكاي نيوز قريب تيساف عربي جو حلا ياي أفر إياه لواتن ساعة ضوض أيه وحالة إلى عليا ولبا إلى عرو أدو أبغى إلى عليا وفد جا إسرائيل إيه كقريب جلي يا أولمبي كذا إيه ودك فرانسيسكا هذا تلفزيون كسكاي وحلا ياي إذا ماذا أمانكو وحي مر والبلا صعدان أو أمانكو ذا سجارة وإلى عليا يا رتوي ذا إسرائيليين تا إيه كقريب جلي يا عيارها أولمبيكا دا باريس هدبا أريتان أيا وحا لشيغيا إنه اكتمد مركي لأركي داد فلسطينيين أو سماينة يا ديباد بحيو أي كو سماينة يا عاصمة دا فرانسيسكا جمعيه يغو مركا دالبان يا إن إسرائيل لعيريو وفدقي دي عيارتو دي وزيركا ريما ديباد دي فرانسيسكا جيراد درامان نكال إرادو أيا وحو شيغي إن مدحوين إيمانويل ماكرون oo sheegay inay tahay in siday tahay loo ilaaliyo wafdiga Israa'il dhamaantiis oo booliisku ay xil gooni ah iska saaraan oo ay ilaaliyaan 24 ka saacadood inta hawlahooda ay ka dhameysanayaan kooran madaxweynaha amarku bixiyay Faransiisk wartadkan hal la ilaaliyo isoo waxba lagu soo gaarin maanta oo dhan waxa leeyeen waxba loo soo dhaacay حق الفلسطينيين حق كم طهر هذا اللي هلا سوق قبته الزير سانان اللي سانان اللي هذا مركم حين نقط حماية أب وأبك إلى رو أب وأبك جالسي ويبين يرتوي ذي كلام مركي ما رها يرها يتقيان وحب بابور بريش دب الصعد ويابه انت تتقان عيارتو اذا كالو كالو اسكا صوبحان ميل كافي كاقتان ميل ساسا ميان ميالادا دادكا اسكالاد نح سعودان ما سمي كرانا لقولي هوتيل كا
أما هدو هوتيل كسو هوتيل كجديش حتى أسكرار روبن وفدي جودو عيد دقيين إلى هوتيل كهريري صورا إنا لوسو دوان مركا نورش أسكو الرم عقاب الدون الله عقاب الدون وحلي كوا فلسطينيين نبك على الدون كوا روع عقابي لي آخرا هو وسيط رتاي كلا مركا واركينا هذا وسيدي أي أريتا كرماتو وركي قدم بي أي هايين عن دي سو قدمني برنامج كيني قلب نمانا انت أيام كسو قبل قبيني يا وأنفر يا برامج كي يجي صباح نمو إساكي أنشو كري ساقونا معلومات آدو حيث بضان إنا تكيري دوتان حتى ما برامج هذا لايك غري أو شير غري هذا نوع حسوب تاي سبسكرايب كاي لومين يوتيوب كفيسبوك أنا فلو غري كوحرنا برامج هذا إنا حقيق دا كو صاليسان